والدنكينه وحبرتها والدنكينه وحبرتها وحنظار واجف كيس وحنظار واجف كيس وهسنينه وعون مينه ورواريقي مينه وعن مينه وهسنينه وعون مينه ورواريقي مينه وعن مينه قولوا عن عدوك وابته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقيستيال فيرسديال يوترتميال لما انتين همين فايل رمضان كريم اكدوا هذا برنامج كي ترتن اغونات كاغون يو اخلاقي ورباين تدولد قبلات كو كوانفور قلبات سوماليا او همين والبس عضون هاتو يسين كدوهن سداسان راديا كوانفور قلبات ساساتو نيسين كفير سداسان تي بيغا برنامج كترت أقونات كأقون يو أخلاق وكل بكترت مدونة هدي إلى هاي ودله وسكرال نقدر لما ذا حافظت بردة يولي بهورسات لما ذا حافظت يكترت مدونة ولي بنون السن حسوا سيانة أما سن أوجي سيانة إن مركي برنامج كوس دم هذا جدي يو كنوا غدونة هدي إلى هاي ودله وسكرال نقدر إسكوات كوريج أفراد برنامج كترت أقونات كأقون يو أخلاق لما ذا حافظت بردة بي يوليبا هرسيت يكترت مدونان وليبا نتاب قليا يا مامول كدق مذا بيدبا ساساتو دينيقس والديارنتن وليبا معدك الأزهر وليكو ريجي بشار حسن محمد بشكا أو كترسن قدقسي مركات لما حافظو تسان حاضري انتون برنامج كان قدقلنا ساساتو نبخت نصيبكو سان قوضتي سؤال لك بلاو اوك بشكا ايدي دماء حسنت محمود إبراهيم انا واي باستاد اديب شاكتي بوك كترت مدونان برنامج كترت ناقوناتك لما دا حافظة دي شال ايه بردالة بي يولي بهور سيدا ماركا انكوريتا واي با انا حاضريان لما دا كوحود اني يوقاتك كجران هلو بردالة هلو رايا يتيسي يكون فردالة ايدي دماء سنتين بردالة خاتك نين كجران هلو هور سيدا Hello, Radio TV, go comfortable. Waiba Milun Yale Lama number or Markas met Kumedon Kuga the Donna, Kohada Lakabilla Donna, Bremishka, Suel Kuwata. And Waiba Lama the number you shall in a Bogol Sodom is said that you will be Bogol Aferti Lama. Bogol Sodom is said that Bogol Aferti Lama. And Horset, hello? Hello, Radio Comfortable. Aye, Bogol Sodom is said that you Bogol Aferti Lama, Lama the number met Kumeda Gopsada. إن شاء الله نصيبك نوريك كتيجي أريانة نمبرك بقول صدّم إسدّة نمبرك بقول صدّم إسدّة بقول صدّم إسدّة إذا ما سنتين إن ويبا إن تم عدا إن وكل كبل عوي برمشك إن سؤالك هو حافظة برد على بيا وياه بل عافد بردالة دقاقين فراس سؤالي كوات برنامج كو كتر تنك ساساتو لني ولي بناغدو دونتا إسل سؤالي كوات دقالكي يماما مسلمين تقود ولي بهو قامياي خالد ابن وليد رضي الله عنه عدب الشيك أي هو قامياي عيدنك لنغا ميديكتا مركلة دقاقين فراس ترتميالك بردالة دقالكي يا ماما مسلمين تقود ولبه قامياي خالد ابن وليد رضي الله عنه عدب الشيك أيه قامياي عيدنك لنغم ديكتا مركنك دنبي تيسدعد دقالكي يا ماما مسلمين تقود وليه قامياي خالد ابن وليد رضي الله عنه عدب الشيك أيه قامياي عيدنك لنغم ديكتا ويرجاي انسين فهم تنتر تميالك عافد بردالة Kolomba yarurai dadawiniskoya dadawiniskoya Kolomba yarurai dadawiniskoya dadawiniskoya Kolomba yarurai dadawiniskoya dadawiniskoya Bartanka kutarera radiyagi tvig konfur galbe ku faido isda kuma yarura idado winis koya dado winis koya kuma yarura idado winis koya dado winis koya dartanka
isku dareero raadiyaagii tv-ga koonfur galbeed ku faa'iidoysida. Tartankaas ku dareero raadiyaagii tv-ga koonfur galbeed ku faa'iidoysida. Hello, tartamyaalka xaafadda Bardaale. Hello, raadiya iyo tv-ga koonfur galbeed. Jawaabta? Bismillah, alhamdulillah, alladhi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Amma ba'd, unoe tartamayaasha iyo xaafadaaska xaafadda Bardaale dii su'aalaha jawaabtii hadii nisu been mid wa insha allah maan binu ilmuqarin kanak نعمان للمغرم صحيح وقرت قدقة وي هاي ترتميالك وي مركورا انشيغان عمق عصدان دادك افهايا نذا فرفور الشضة طبعا ان والفرفور اذا انفعلت لكن ما دام وقت ايو برنامج وقت بضان دريرة ولك عصدان ان مركي ومكروفون قصدان ستوس السؤال لان اباران جوابتي هدي فرفور الشبضان لقالوا طبعا وقت بضان ميلا لما ذي ويبار عصدان مركي عصدان وقته سؤالون كواد الوي دي حافظ بردالة جوابتي كوبيد ولي بواتو قلد الو فرسيت الو تيفيغو كونفور قلبي جوابته بسم الله الحمد لله ترتمياش حافظ فرسيت وليبا تجيب أنا إن شاء الله زيد بن خضاب مركلة صحي وقالت قديقة كنغا حافظ هرسيد إدكين إيدا نقاويني لما دا حافظ مركا هطب ترتن كنين بلاوضي اسنو ليا إن شاء الله وليبا نقاداسة إن شاء الله زيد بن خضاب سؤال الوي دي حافظ بردالي هبال مرتين قرود وانسي كفايديسي ونهرتا لحافظ هرسيد جوابت هرسيد بيدي وليب وايانا توقلده هذه سؤال لوي دي حافظ بردالة بلاو كترتن كان هايتي كنوغان سيكو فايدي سيان بورسال لنسي يون ساسات وقردو هايان قدقة كوريجي وليبا سؤالا رياسي دقال كي يماما مسلمين تقودهان وليبا هقامياي خالد بن وليد رضي الله عنه هذا بالشيك قفكه هقامياي عيدنك لنقم مذكتاج وابتو وليبا نقداسي أبا حذيفة بن عطبة بن الربيعة رضي الله عنه ولبا رجعي إن سيئدا لنفهمي وانا ميلقون لك قرضي سندكلا هنغنغن سؤال جوابتي أو قلد إن شاء الله سؤالون ولله ترتميالك حافظ هرسيت سؤال اللمات قودان ترتنكو كدنين وينك ضده أنت سؤالي كوات إسل سؤال دين يو دقالك يا ماما مسلمين تقود ويهو قامياي خالد ابن وليد رضي الله عنه الدب الشيك ايهو قامياي عيدا كدنقى بذحذا مركلة دقاق انفراء دقالك يا ماما مسلمين تقود ويهو قامياي خالد ابن وليد رضي الله عنه الدب الشيك ايهو قامياي عيدا كدنقى بذحذا مركن كدن بيتي سدحات دقالك يا ماما مسلمين تويهو قامياي خالد ابن وليد رضي الله عنه الدب الشيك ايهو قامياي عيدا كدنقى بذحذا وي رجاي انسين قرطين ما يرورا دلويني سكويا Dalo winis koya Kuluma yarurai Dalo winis koya Tartanka kutarera
radiyagi tiviga konfur galbe ku faayido isda kuma yarura dadowinis koya kuma yarura dadowinis koya tartankas ku darer radiyagi tiviga konfur galbe ku faayido isda dadowinis koya kuma yarura dadowinis koya tartankas ku darer radiyagi tiviga konfur galbe ku faayido isda hello tartamiyal ku horseed hello radiyagi tiviga konfur galbe jawaabta billah jalas jawaabti hadii ilaahay yar walaga nagadaase baha fi aamir kanag adoo markaas codkana kuran qaada si la fahmo jawaabta wa baha bin abi aamir sah iyo qalad gudiga su'aalaha la weydiiyey xaafad horseed jawaabtay oo biyan wali booto qalad ah hello bardale hello radio konfur gadan jawaabta bismillah suala jawaabtiya din xeelo insha Allah mujaa'at bin Rabaa bin Murara mujaa'at bin Murara markana sax iyo qalad gudiga bardaala kanaga isoo isdajiyaasan su'aalo jawaabtiya mujaa'at bin Murara su'aalaha la weydiiyey xaafada horseed ee habaal martay garoodo waa in si ku faa'iideysiga on horta la xaafada bardaala jawaabta bardaala biyadi wali waa toqalad ah hadii uu aan si gudagalno su'aalaha jawaabtay la hor ku gudagalno banagadaase dagaalkii yamaama muslimiinta guud wali baa hoggaaminayay Khalid bin Walid radiyallahu anhu hadaba sheek qofka hoggaaminayay ciidamada dhiniga bidixda ee jawaabta wali banagadaase Shujaa bin Wahab radiyallahu anhu wali rajayay in riidlanka naga doono kutubada seerada ee dabcan shidlan akhri doono la hamuraajiyo doono maadaama hamiinada in ka horay su'aalaha diiniga marka horeba la ku jawaabo jiray oo ka su'aalaha diiniga lamaada horeba wayba amuuqta in lamadi xaafadood joogo shal gordo waayeen insha Allah way mar rajay in mar damba ee aniga naga doon iyo kuwada faa'iideysan su'aalun way le bardaala maadada waliba fiisigisku tartamyaalka xaafada bardaala dhigaagin fura sidda jibaarana mar ee oo dhirirka dhinishay ama dhirirka dhinisho ki walba uu saayay 5 cm markii heerkulkuna uu saayay 10 degree centigrade ya waliba yallu kulay ilaa heerkulku uu nagaday 60 degree centigrade hadaba may nagade muggu saddex jibaaranaga hadii uu ogna in weheliig fidada dhirirka ee maarta eta ever 7 per degree centigrade markal dhigaagin fura sidii jibaarana mar ee oo dhirirka dhinisho ki walba uu saayay 5 cm markii heerkulkuna uu saayay 10 degree centigrade yallu kulay ilaa heerkulku uu nagaday 60 degree centigrade hadaba may nagade muggu saddex jibaaranaga hadii uu ogna in weheliga fidada dhirirka ee maarta eta ever 7 per degree centigrade markan ka dambeeyta tartamyaalka bardaala dhigaagin fura saddex jibaarana mar ee oo dhirirka dhinisho ki walba uu saayay 5 cm markii heerkulku uu saayay 10 degree centigrade yallu kulay ilaa heerkulku uu nagaday 60 degree centigrade hadaba may nagade muggu saddex jibaaranaga hadii uu ogna in weheliga fidada dhirirka ee maarta eta ever 7 per degree centigrade way rajay in sin gurteen kuma yarura dadowinis koya dadowinis koya kuma yarura dadowinis koya tartanka ku darer
dhalinyaro raadiyaga TV-ga konfur galbe ku faa'iidoysta bismillah qonoya ka sanaysha xafada bardaale su'aal jawaabtee adeen sidayna kadib adeen oo nashuurayni dhamaan taariyaal iyo tartamayaal su'aal jawaabtee inay baan nimatay insha Allah inay tahay 400 iyo 200 sax iyo qalad gudiga su'aal fiisikis ka haytay la weydii xafada bardaale jawaabta bardaale biidi wali booto qalada hello horseed hello radio iyo tv ku konfur galbeed horseed faa'iido waqti ma leh bismillaah su'aal jawaabtiye hadii ilaahay era wali ba ku jawaab nagaana insha Allah bogol labaat ishan bebe ever hal ever ever lama shan kanaga een horseed markanka dambe waa 225 dibi hal weber li lama shan centimeter cube waa yahay jawaabta sax iyo qalad gudiga su'aalaha loo weydiiyey tartamyaalka xafada bardaale ee habaal martay si ku faa'iideysanan si xafada horseed jawaabtiyo dhiiban sax iyo qalad gudiga su'aalo wali baan dhiyaasay sida jibaarana mar ee oo dhirashe ama dhirir dhinu walba is 5 cm markii heerkulka uu isay 10 degree centigrade yaa la kululay ilaa heerkulku uu ku nagada 60 degree centigrade hataba may nagada muggo saddex jibaaranaga hadii uu hadii uu ogno in weheliga fadada dhararka ee maarta uu isay ever division 4 ever 17 degree centigrade jawaabta xafada horseed iyo biidi wali buu to sax ahayn addii tartamyaalka horseed ee bardaale iyo gorod waa in jawaabta su'aalahaasi way ku reejiyay gudiga si lunkooda faa'iideysada xafada horseed wali buu ahaan su'aalahaasi si eed ee waan dhawaayeen ku faa'iideysiga laakiin su'aal aan dhamaystirnayn jawaabtii rasmi ah managadaas sida oo xeerka baneenka jirti way sheegana in 225 dibic ever hal ever lishan hal ever lishan centimeter cubic markii riid aan shuurayne macallimiinta iyo tiimki su'aalaha diyaariyeen isla hadalnay way sheegana in su'aalaha si qalad ah laakiin
way marka an kama hadnagaana xaafad in iyo dadaal badan soo biday laakiin idan dhawayti waa su'aalo jawaabtii rasmiga ah banagadaase 120 cm³ walaalan baahini oo lagu weydiyay kororay lafadaayna way bahaayna sida gudiga iyo macallimiinta in sheegana jijabkaas oo ku taban xaafada Horseed marka way ba een Horseed kuma hadnagaana dadaalshe ugali bana saas haato dabcan in helne su'aalaha jawaabtii oo ku faa'iideysigaayti wayay tartamyaalka Horseed dhigaagin furaa su'aalun si toos ah yaa isin la waa su'aali afaraad guudaan tartanku ka dhinigin way nagu doonta su'aali lamaad maadada isla fiisigisku cufnaanta maarta walay buwaasiyad dhibic 9 garaam per centimeter cube markii heerkulku uu sii ever degree centigrade meegaya nagadaasa cufnaanta markii heerkulku uu sii 100 degree centigrade waan aan qaaday weheliyaha fadhida mugo ever dhibic 4 ever konto iko per degree centigrade marka la dhigaagin fura cufnaanta maarta walay buwaasiyad dhibic 9 garaam per centimeter cube markii heerkulku uu sii ever degree centigrade meegaya nagadaas cufnaantis markii heerkulku uu sii 100 degree centigrade aan qaaday weheliyaha fidada mugo ever dhibic 4 ever konto iko per degree centigrade markanka dambeey tartamyaalka caafimaadka Horseed cufnaanta maarta walay buwaasiyad dhibic 9 garaam per centimeter cube markii heerkulku uu sii ever degree centigrade meegaya nagadaas cufnaantis markii heerkulku uu sii 100 degree centigrade aan qaaday weheliyaha fidada mugo ever dhibic 4 ever konto iko per degree centigrade way rajay in si gurteen tartamyaalka Horseed kulumay yaruuray dadaw iniskoya kulumay yaruuray dadaw iniskoya kulumay dadaw iniskoya bartanka ku dareere radiyagi tvga konfur galbe ku faa'iido isda kulma yaruuray dadaw iniskoya kulma yaruuray dadaw iniskoya tartankaas ku dareere radiyagi tvga konfur galbe ku faa'iido isda kulma yaruuray dadaw iniskoya kulma yaruuray dadaw iniskoya tartankaas ku dareere radiyagi tvga konfur galbe ku faa'iido isda Hello Horseed. Hello raadiyaha iyo TV-ga konfurta. Jawaabta. Bismillaah. Alhamdulillaah. Anaa tartamayaasha xaafada Horseed su'aalinnu weydii insha Allah waliba ka jawaab nagaani hadii Ilaahay yara. 7.9 garaam kilometer su'aalo fiisikis kooli baan dhiyaasay cufnaanta maar iyo way baa ta 9.9 garaam per centimeter cubic markii heerkul shee u sii ever degree centigrade meegaya nagade cufnaanta markii heerkulku u sii 100 degree centigrade aan qaaday weheliyaga fadada mugo ever dhibisin 4 ever konto iko per degree centigrade jawaabta xaafada Horseed biidi ma eto sax ah Hello Berdale Hello Raja iyo TV konfur galbe faa'iido waqti ma la horan gudgal jawaabta daraja tii adinis beenay boo insha Allah ee gool 70 gram per second gram per centimeter cubic markala sax iyo qalad gudiga
سؤال أسلوي دي هرسيد هبال مرتي إيه هطهر تال حافظ برد لقاب كفاي دي سيئنا أنهر تال جوابتو لبواتو صح أنهين waa su'aal loo weydii tartamayaalka xafada horseed ee fiisigiska haytay iyo abaal martay si ku faa'iideysan la sii bardaaliyoon saasato abaal martay gudiga ku reejiyay si jawaabta saxda ah iyo in sheega cufnaanta mar iyo way bayata siid dibiisan 9 gram per centimeter cubic markii heer kulku uu sii 1 degree centigrade meegayn nagada cufnaantis markii heer kulku uu sii 100 degree centigrade adoon qaadaas weheliyiga fidada mugga ever dibiisan 4 ever konton iko per degree centigrade jawaabta wali banagadaas siid division siyad shan shan gram per centimeter cubic wa siyad division siyad shan shan gram per centimeter cubic wali rajay in hafado iyo tartamyaalka kalaba iyo aan fahmin su'aalas jawaabti way ban rajay timaad uu ku tartanka ee uu soo markaas eedanka kano waa qaybtiisa ma finaalaha la samaraayo oo markaasay kuwaata finaalaha lagu gudub doona xaafado ay gudubayaan oo markaas eedan dadaalaya balse markaasay dadaal shano eedan faylay kulli hadda afar su'aalo sadan dhaafti laakiin su'aalo eedan dareen su'aalo riidan bayar waa galin gudambo marka dabcan ma rajaynaa in markaasiyo su'aalo si faylan dhugun sidana jawaabo saxda si aan dhiiban insha Allah su'aalo weyna tartamyaalka xaafada Bardaale dhigaagii fura maadada waliba juqraafiyo waa wewe dhirshay usay 2574 kaasay oo maraw shan wadan oo Afrika kumide waliba uu ka dhamaaday badweynta Hindiya sheek magaaga wabigaasi markala dhigaagii fura tartamyaalka Bardaale waba dhirshay usay 2574 kaasay oo maraw shan wadan oo Afrika kumide waybana uu ka dhamaaday badweynta Hindiya sheek magaaga wabigaasi markanka dambeeyta tartamyaalka xaafada Bardaale waa waba dhirshay usay 2574 kaasay oo maraw shan wadan oo Afrika kumide waybana uu ka dhamaaday badweynta Hindiya sheek magaaga wabigaasi way rajayn si gurtay kulma yaruray dadawiniskoya kulma yaruray dadawiniskoya kulma yaruray dadawiniskoya tartanka ku darer radiyagi tvg konfur galbe ku faido isda kuma yarura dadawiniskoya kuma yarura dadawiniskoya tartankas ku darer radiyagi tvg konfur galbe ku faido isda kuma yarura dadawiniskoya kuma yarura dadawiniskoya tartankas ku darer radiyagi tvg konfur galbe ku faido isda Hello, Tartamyal Kabirdal. Hello, Raja, your TV, Comfort. Jawabta? Zambezi Reza.
كنك زمبيزيا ريفا صحيح وغلط قديقة سؤال جغرافيا هي تيلو ويدي حافظة برد على أندياسي كي وبيقى درجة لما كون شنبغل تضباطون يفر كيلومتر كاسي أمرو شنودن أو أفريكا كوميد ولبن أسكرنا ما ذي بذوين تهندية شاك هتبا مغاق وبيقى سي جوابتي يكون بيان حافظة برد على ولبواتو الصح هو زنبيزي ريفا أما وبيقى زنبيزي ويبا حافظ بردالة ميلك هلي لما دبعوت وانا لما دبعوت انكوري تيو كله غرا واي ترتميالك ورسات ديغاين فرايسين ووبي درشيوس اي افركون اتو دو بغول كيلومتر كاسي او مرو ودام بدن او افريكا كوميدة ويبا نو سكدام اذي بدوينت اتلانتيك مركلا ديغاين فرا اما الشيك مغاق وبيغاسي tartamiyalka xafada horseed digaagin fura juqraafiyu wubu dhirrishay uu sayi 4700 kilometir kaasi oo maro wadamo badan oo afrika kiyala waliba uu ka dhamaaday badweynta atlantic sheek magaaga wubigaasi markanka dambeeytay sadaa tartamiyalka xafada horseed waa wubu dhirrishay uu sayi 4700 kilometir kaasi oo maro wadamo badan oo afrika kiyala waliba uu ka dhamaaday badweynta atlantic sheek magaaga wubigaasi way rajayn si gurtan Kolomba yarura idalo iniskoya dalo iniskoya Kolomba yarura idalo iniskoya dalo iniskoya Kolomba yarura idalo iniskoya dalo iniskoya Bartanka kutarera radiyagi tiviga konfur galbe kufaido isda kuma yarura idalo iniskoya dalo iniskoya kuma yarura idalo iniskoya dalo iniskoya tartankas kutarera radiyagi tiviga konfur galbe kufaido isda kuma yarura idalo iniskoya dalo iniskoya kuma yarura idalo iniskoya dalo iniskoya tartankas kutarera radiyagi tiviga konfur galbe kufaido isda Hello, Tartamiyal Korset. Hello, Radio Hayo TV. Jawabta. Su'aal la jawaabtiye hadii ilaahay ar walida ku jawaab magane waliba nagaasi jawaabta Congo River. Sahay oo qalad gudiga. Su'aal waliba andiyaasay weba dherer jeesay 4700 kilometir kaasay oo maraw wadamo badan oo qaarada Afrika kiyala waliba uu ka dhamaaday badweynta Atlantika daba sheeg magaaga wabagaasi jawaabta xaafad horseed iyo sheegdi waliba waa to sax ah waa Congo River ama wabiga Congo waliba na xaafad horseed meel ka helayna lama dhibcood barraaba yelana way Umar qaybti damba qaybti ku waday barnaamijka maraayna inkastoo min hal su'aal aan dhamayn lamada xaafad tartamay maayban aragayte in marba marka ka sii dambeeyta iyo aad inta dadaalayaan bilaawki tartanka may baaytay min ibreber inkastoo qaybo dambiyo aad inta dadaalayaan lamada xaafadood oo ku tartamaya bal hadayna martay kulay dadaalka idan feelay lamada xaafadoodna may bal raje iyo aad in sii dadaalaan si tartanka uu ku guul ka dhamaado naga maadaama semifinalihi uu ku yoo ku tartamay oo anka dambeeyay Sangargas kulay tartanka bilaaw feelan hadda marahayaan waqti badan in dhimayeen way rajayay in lamada xaafadoodba walaagay kutuba iyo macluumaad iyo hayaan ana sheen dadan maadooyin ka dhamaagna ka xisaabtamaayeen ida angoradayna kulay iyo meel bees ku qaadayaan diyaar garow iyo suubiyan jawaabo isu aalo hadal yaran xaafad ba xaafada kale walaan dhaafna
si meel aray tartanka heesan waldada marka insha Allah inaan rajaynaa inta dadalka soo bi doono insha Allah tartamyaalka bardaalina su'aalo dhigaagin furaas su'aal aan ka dambeeyti qaybtana seenyada barnaamijka tartanka uu ka edinigiin maadada waliba waa xisaab laadu yallo tuuri weydi itimaalka lagu helo tiro dhaban adoo jawaabtuna ka sheegas jijab qumane marka la dhigaagin fura laaduug yallo tuuri weydi itimaalka lagu helo tiro dhaban ee jawaabtan adoo ka sheegas jijab qumane markan ka dambeeyta tartamyaalka caafada bardaala laaduug yallo tuuri weydi itimaalka lagu helo tiro dhaban jawaabtan adoo ka sheegas jijab qumane way rajaynaysin gurta Kuluma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya Kuluma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya Kuluma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya Bartanka kutarer radiyagi tvig konfur galbe ku faido isda kuma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya kuma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya tartankas ku darer radiyagi tvig konfur galbe ku faido isda kuluma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya kuluma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya tartankas ku darer radiyagi tvig konfur galbe ku faido isda Hello, Birdal. Hello, Radio TV, Comfort. Jawabta. Bismillah. Ono ya tasmiyash haafad Birdal bi. Su'al jawabti hadin sudayna ibo insha Allah. 1/2. Sahih wa ghalat gudiga. Su'al ban dhiyaasay la duya la tuure weydi itimaalka la ka helo kala tir dhaban ah. jawaabtana ka sheeg jab qumana jawaabtiyo biyan haafada bardaale wale booto sax ah waa 1/2 wale bana meel ka helana lama dhabcood baraab yelana su'aalun wayle tartamyaalka haafada horseed yoonas asaato way nagu doonta su'aali aan ka dambeeyti qaybtana seenyada ee barnaamijka isla maadada xisaabtu dhigaagin fura tartamyaalka horseed lama shilin yakor lonturi weydi itimaalka lagu helo lama madax jawaabtan adoo ku sheegas jijab qumana marka la dhigaagin fura lama shilin yakor lonturi weydi itimaalka lagu helo lama mada jawaabtan adoo ku sheegas jijab qumana marka ka dambeeytay saddexaad tartamyaalka xafada horseed dhigaagin fura lama shilin yakor lonturi weydi itimaalka lagu helo lama madax ama lama mada jawaabtan ku sheeg jijab qumana way rajaynaysin gurta Kuluma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya Kuluma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya Kuluma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya Bartanka kutarer radiyagi tvig konfur galbe ku faido isda kuma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya kuma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya tartankas ku darer radiyagi tvig konfur galbe ku faido isda kuma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya kuma yarura idalo winiskoya dalo winiskoya
iskoya tartankaas ku dareero raadiyaagii tiviga koonfur galbe ku faa'iidoysida ku faa'iidoysida. Hello tartamyaal koorseed. Hello raadiyaha tiviga koonfur galbe. Jawaabta waa jawaabti insha Allah tartamyaasha xafada horseed waliga ku jawaab nagaayna 1/4 sax iyo qalad gudiga lama shilin iyo kor langimi hataba weydi itimaalka la ka helo koro lama mada jawaabtana ka sheeg jajab qumana su'aalahaas xaafada horseed la weydi jawaabti ku biyan waliba waa toos sax ah waliba meel ka helana lama dhibcood baraab yelana xaafada horseed waayahay waliba meel ka eeg qaybti koowaad ee barnaamijka tartan aqoonaadka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo bilo barakeysan Ramadaan isinku dhugun sidaasan raadiyo asaasaato isinku fiir sidaasan TV-ga barnaamijkan way taabageliyaa maamulka degmada Baydhabo dhinaca su'aal diyaarinta maadka Al-Azhar Modern Academy Baydhabo way rajaynayaa lamada xaafadood Bardaal iyo Horseed iyo markaas is diyaariyaan unayna nasna loo fayl insha Allah aw bah laga waraab shoo waagi bariyaba aw bah laga waraab shoo waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahsinniino waawan mayno warwareegi mayno ewe aan mayno shirkadda ka ganacsadowka alaabta beero ee faa'iido aglu wahada edebna doora ilmalan shee awar madilaaso isugna umutan heer koonfur galbeed abuurati iyo irmaansata leena hor is erneena unumayno eley sadoono isla ogno walino eleye ilmiga beero ii abuurta ile hatta alla niisheenay faa'iido agri import sablaya ninkoyti ono dhanku faa'iideysanayn ilmiga beerona baraneena abuurka tayada lana ku usanayn faa'iido agri import sablay habka asriga ee walaalan abuuro wakii kala taliyaas isticmaalowka galabka beero baariminta iyo nafaqeeyowka araada ka baraas habkan tibadbaad oo faa'iide sunta ay aan dilaga ee wala ka bare waxaan ku warwareyna waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiis waxanahay wadiga dugsiyada waxanahay wanaaga macallinka waxanahay wadiga dugsiyada waxanahay wanaaga macallinka waagi bariyaba waayahay hamiin fayla dhagaystayaal iyo tartamyaal iyo fiirsadayaal meel walba isiin roogdan si walba nin dhigaa tan way gudagala doona qaybtii dhexe ama qaybtan ka dambeeytii ee barnaamijka tartan aqoonaadka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta dowlad goboleedka koonfur galbeed oo hamiinamada iyo ka tartamayaan xaafado Bardaale iyo Horseed lamada xaafadood iyo xaadiriyaas inuu barnaamijka uu gudagalno insha Allah. Halo Bardaale. Halo Raadiyo TV Koonfur Galbeed. Maasantin. Halo Horseed. Halo TV iyo raadiyo Koonfur Galbeed. Waayay ila maasantin ee saasato weyn maad nagaane maamulka degmada Baydhabo oo taabagaliyay barnaamijka saasato mayba maad nagaane maadka Al-Azhar Modern Academy Baydhabo oo markaasay us hadii ariyay su'aalo barnaamijka tartan aqoonaadka intuu kugu jirna bil barageysan ee Ramadaan su'aalun way le tartamyaalka xaafada Bardaale Bardaale dhigaagin fura way nagu doonta su'aali koowaad markii una reedan askanagani barnaamijka insha Allah waliba maadada chemistry go gubashada gaaska dabiiciga iyo shidaalka kala waa falgala gubasho oo ku lug leh alkanes hadaba marka ethane luguba meega uu heliyo oksijiinta ee isla egta dheelitiran marka la dhigaagin fura tartamyaalka Bardaale gubashada gaaska dabiiciga iyo shidaalka kala waa falgala gubasho oo ku lug leh alkanes hadaba marka ethane luguba meega uu heliyo oksijiinta ee isla egta dheelitiran markan ka dambeeyay tartamyaalka xaafada Bardaale
gubashada gaaska dabiiciga iyo shidaalka kale waa falgalo gubasho oo ku lug leh alkanes haddaba markii ethane luguba meegaha weheliyo oksijiinta ee isla egta dheelitira way rajayn siin gora tambardaala Hello, tartamyaalka xaafada Berdaal. Hello, raaya ayo TV konfurgalbeed. Jawaabta. Bismillah. Alhamdulillah. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Onoo ya tartamyaasha xaafada Berdaal. Dhammaan tartamyaasha iyo taageerayaasha intii markuna shuureyni jaalajaad keenay inay intay insha Allah sidaas toose tumiya far sahay oo qalad gudiga su'aalaha kimistriga haytay la weydiiyey xaafada Berdaal jawaabta Berdaal biidi wala buwato qalad ah hello horseed hello raadiyo iyo TV go konfur galbeed jawaabta bismillaah alhamdulillaah su'aalaha jawaabtiye waliba ku jawaab nagaana insha Allah 3.5 oxygen kanak dadde dere shan oxygen sahay oo qalad marka la gudiga su'aalaha faa'iideysiga hayti horseed yoono makas adii su'aalaha say jawaabtiye iyo wada gordo aan tartamaalka horseed ee Berdaala gudiga ku reejisay lan kuwada faa'iideysada gubashada gaas ka dabiiciga iyo waliba shidaalka kala way buufal gal gubasho oo ku lug leh alkanes haddaba markii ethane la gubo meegaa weheliga oksijiinta ee isla egta dheelitiran jawaabtu waliba nagadaase todoba su'aalun way la tartamyaalka xaafada horseed ee magaalada Baydhabo waana su'aali saasato yoono koowaad ee dhinisho qaybta nasiinyada madiun reeda naskanada ee barnaamijka dhagaagin fura butane waa gaas ur in midib koona aan lahayn oo gubasho badan haddaba marka butane la gubo meegaa weheliyaha oksijiin ee isla egta dheelitiran marka la dhagaagin fura butane waa gaas ur in midib koona aan lahayn oo gubasho badan haddaba marka butane la gubo meegaa weheliyaha ama horgalaha oksijiin ee isla egta dheelitiran markanka dambe ee tartamyaalka xaafada horseed butane waa gaas ur in midib koona aan lahayn oo gubasho badan haddaba marka butane la gubo meegaa weheliyaha ama horgalaha oksijiin ee isla egta dheelitiran way rajayn siin gurteen Radiyagi TV ga konfur galbe ku faa'iideysaa
su'aal waliban dhiyaase butane way buwaa gaas ur iyo midib toona aan lahayna oo gubasho badan haddaba markii butane la gubo meega weeliyiga ama horgalaha oxygen ee isla egta dheelitiran jawaabta xaafada horseed dib jooley buwaa toos sax ee waa tuma isidda waliban horseed meela ka helay lama dhibcood su'aalaha way la tartamay halka xaafada bardaale dhigaagii fura walebo maadada taariikh wayba usku mid hayay khilaafadii dawladdi abbasiyinta khilaafada waliba usku qobaday sanadkii 718 hijriga waybana us dhimaday sanadkii 718 hijriga muddo xukunkaasi us hayna waliba yadeerasa tumunsin adab sheek magaga khaliifkaas markana dhigaagin fura way isku mid tahay khilaafadii dawladdi abbasiyinta khilaafada waliba uu qabsaday sanadkii 718 hijriga waybana uu dhimaday sanadkii 718 hijriga muddo xukunkaasi waliba waa 10 sano hadaba sheek magaga khaliifkaas markanka dambeeyay tartamyaalka xaafada bardaala wayba isku mid tahay khilaafadii dawladdi abbasiyinta khilaafada waliba uu qabsaday sanadkii 718 hijriga waybana uu dhimaday sanadkii 718 hijriga muddo xukunkaasi uu saayna waliba deerasa 10 sano hadaba sheek magaga khaliifkaas way rajayn si fahamteen kulumma yarura dalo winis koya kulumma yarura dalo winis koya dalo winis koya kulumma yarura dalo winis koya dalo winis koya tartanka kutarer radiyagi tvig konfur galbe ku faido isda kuruma yarura idalo winis koya dalo winis koya kuruma yarura idalo winis koya dalo winis koya tartankas kutarer radiyagi tvig konfur galbe ku faido isda kuruma yarura idalo winis koya dalo winis koya kuruma yarura idalo winis koya dalo winis koya tartankas kutarer radiyagi tvig konfur galbe ku faido isda Hello, Berdale. Hello, Radio TV. Jawabta. Bismillah. Uno ya tartamayaasha xaafada Berdale B. Su'aalaha jawaabteena waa insha Allah. Ahmed Al-Hakim. Sax iyo qalad gudiga. Su'aal la weydiiyey xaafada Berdale jawaabtii biyo ma to sax ah. hay wahdiga dugsiyada waxana hay wanaaga macallinka way heeralada dhageystayaal iyo tartamyaal su'aalo way leh xaafada horseed waa su'aalo isla maadada taariikhu tartamyaalka xaafada horseed dhigaagin fura wayba isku mid tahay khilaafadii dawladdi abbasiyinta wayba
dhaladay sanadkii 899 hijriga waybana u soo dhimaday bilay muharram sanadkii 908 hijriga muddo uu xukunka hayeen wali 29 sano adab shaak ka oo khaliifkaasi markan ka dambay ama marka kale ero afwaan xaafad horseed digaagin fura waliba uu xukumaday khulafadii dawladdi abbasiyinta waybaa uu soo dhaladay sanadkii 899 hijriga waiba usadimaday billi muharram sanatki sagal bogol isa didi hijriga muddad usa xukunka hayan walibwa tum isa gal sena adab shayk magaga khalifkaas markan kaddan bayta aafad horsed waliba usukumida ay qulafadi dawladi abbasiyinta waliba usadaladay sanatki siyed bogol tum isa gal ki hijriga waliba usadimaday billi muharram sanatki sagal bogol isa didi hijriga muddad usa xukunka hayan walibwa tumi sagal sana adab sheek ka khaliifkaas way rajayn si gurteen kulma yaruulay dadowinis koya kulma yaruulay dadowinis koya kulma yaruulay dadowinis koya Kutarera, Radiagi, TV, Comfort, Galbe, Kufaido, Isida, Kurumayarura, Dado, Winis, Koya, tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga konfur galbeed ku faa'iido isda kulma yaruuray dadowinis koya kulma yaruuray dadowinis koya tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga konfur galbeed ku faa'iido isda Hello Horset. Hello Radio TV Comfort Galbeed. Jawaabta Abdulaziz bin Yaqub bin Muhammad Al-Mutawakkil. Sah iyo qalad gudiga. Kanaga Horset. Abdulaziz bin Yaqub bin Muhammad Al-Mutawakkil. Way gudiga. su'aali taariikhda haytay ee xaafada Horseed la weydiiyey jawaabta Horseed biidi walay buwaato sax ah waa Abdul Aziz bin Yaquub al-Mutawakkil si sax ah ayuu in sheegay xaafada Horseed ee magaalada Baydhabo su'aal kale iyo timaad su'aalun way la tartamyaalka xaafada Bardaale adii la awood la iskraalna way naga doontaa su'aal aan ka dambeeytay dhinisho tartamyaalka xaafada Bardaale nagaagin fura maadada biolojigu waliba dhiiga oksijiinta kiyarta aku qaaday maskanta wajiga iyo qoorta walibana usan sii gudbiyay dhiniga wadno usoo markaas ku shibow dhiiga aroori wiinaga ama vena cava adab sheek xididka ama xididkaasi marka la dhigaayo infro tartamyaalka xaafada Bardaale waliba dhiiga oksijiinta kiyarta aku qaaday maskanta wajiga iyo qoorta waiba usan sii gudbiyay dhiniga wadno usoo ku sii shibow dhiiga aroori wiinaga ama vena cava adab sheek xididkaas markan ka dambeeyay tartamyaalka xaafada Bardaale dhigaagin fura waliba dhiiga oksijiinta kiyarta ku qaaday maskanta wajiga iyo qoorta waybana usan sii gudbiyay dhiniga wadno usoo markaas ku shibow dhiiga aroori wiinaga ama vena cava adab sheek xididkaas way rajayn si fahamteen Dadowinis koya tartanka ku dareer raadiyagi TV-ga konfur galbeed ku faa'iido isda
ضروري دلوينيس كويا دلوينيس كويا كلما ضروري دلوينيس كويا دلوينيس كويا ترتنكاس كدرر راديا جي تي فيغ كونفور قلبك كفايدو يسدا كلما Hello, Berdale. Hello, Raja TV, comfort galbe. Jawab ta. Superior Venekava. Kanak? Superior Venekava. Kanaga, Berdal? Superior Venekava. Markan kadan bait? Superior Venekava. Su'aal biyoolo jiga haytay in ka dambeeytay dhiga bardaala ee aan dhiyaasi waliba u soo dhiga oksijiinka qiyaartaha ku qaaday masqanta wajiga iyo qorto waliba uu soo ansi gudbiyay dhiniga wadnaada uu soo ka shabaw dhiga ororiga weyn ama venakaava hadaba sheek xididkaasi jawaabtiyo xaafada bardaala biidi waliba waa to qalad ah. Hello Horset. Hello Radio Ayo TV Furgalde. Horset faa'iido waqti ma la jawaabto oran gudagan. Dala jawaabtii oo buni sidii inay banagadaase jugular vey sahal oo qalad gudiga walu weydii xaafada Horseed xaafada Bardaale gorod way isku faa'iideysay hortaala xaafada Horseed ee magaalada Baydhabo jawaabta Horseed biidi waliba waa to sax ah su'aalun wayle xaafada Horseed su'aal aan ka dambeeytii dhinisho saasato su'aal aan ka dambeeytii barnaamijka tartan qoonaadka oo ka dagaagin fura Horseed maadir waliba biologigu waliba beerku san qaaday nafaqadii la dheefshiidi usoo ku qaado ama usoo ka qaado mandheecerada adab sheek magaaga xididkaasi marka la dhigaagin fura tartamyaalka xaafada Horseed waliba beerku san qaaday nafaqadii la dheefshiidi usoo ka qaado mandheecerada adab sheek magaaga xididkaasi markan ka dambeeyay tartamyaalka xaafada Horseed waliba beerku uu san qaaday nafaqadii la dheefshiidi usoo ka qaado mandheecerada adab sheek magaaga xididkaas way rajaynaysaa in gurteen taa miyal ku horseed kulma yaruuray dadawinis kooya dadawinis kooya kulma yaruuray dadawinis kooya dadawinis kooya kulma yaruuray Dado winis koya tartankas ku darer radiyagi tvig konfur galbe ku faido isda kulma yaruray dado winis koya kulma yaruray dado winis koya tartankas ku darer radiyagi tvig konfur galbe ku faido isda Hello Horseed. Hello Radio Ayo TV Konfur Galbe. Jawaabta? Dalad jawaabti uno e Her Horseed hadii si deyn me banagadaase Ibertic Portal Vey. Sahal oo qalad gudiga. Su'aalo le bandiyaasi waliba u soo beerka aan qaaday nafaqadii la dhirshiidi usoo ku qaadaw mandheeriya hadaba sheeg magaaga xididkaasi jawaabta xaafada Horseed biidi
ولبوا تصاح ولبنا هرسيد ميلك هلي لما دبعوت ويبا لنا حافظ هرسيد برابا ولبنا سؤال لسأت سؤال لينك دنبيت برامش كوك إذا نعم هاسنتين وهي هاي سادة شاك دي بس وقالوا لوي دياي أما لوي دي فادي لما داس حافظه وكوك ترتمع برنامش كيا ميلسي كيك واختده ويبا سؤال النتيجة ترتمع الكوك إن شاء الله وحنا هاي وهديقة دوسيقة وحنا هاي وندا معلنكا وحنا هاي وهديقة دوسيقة وحنا هاي وندا معلنكا واجي بريبا أو بحلقة وراب شو واجي بريبا أو بحلقة وراب شو وحنكو ولي أستديرنا قيبتين كدن بيتي برنامج كترتين أقونات كأقون يو أخلاق وكيو كترت مايان لما حافظو تورسيت يو بردالي ولي بسوغان إيدي استيال فيرس ديال يو ترتم يالب natiijada rasmiga ah ama natiijada markaas iyo lukooyin lama xafdood oo ku tartamay wali ku reejay gudiga iyo bishaar bashka eedeeda ma santa maxmuud ibraahim ana way ba sada maxmuud baad sheegay in ka tartamayn lama xafdood shal ee bardaala bi iyo waliba horseeda ana horseeda bi oo ka nagatay kooxday markaas ay tii su'aal koowaad ee barnaamijka toska markaas ay tii سؤال ويدين تلنك باللاوي ويباني اللو ويدي تضبدي السؤال ودي حق الله يتي ويبانا تضبدي السؤال التوسكي اللو ويدي اكو جابتي اللو مكومد او يكلم من لما نبعوض ويباني يهرر مرتين مبال مرتين شن توس او سؤال اي ويبانا انجرنا والفائدة ويبانا سداسي تي اكل كويتي افر نبعوض لنقيا ولبا حافظة هرسيت يا ويبيان اللو ويدي سلم مدى تضبدي السؤال ودي حق الله يتي تضبدي السؤال ودي يا ويبيكو جابتي شانكو مد او يكلم من لما نبعوض ويباني يهرر مرتين بال مرتين لما نبعوض ويبانا فايدة عن هلاي حل مركي تردي قد لسكدر نتيجي دو كي الكويتي حافظ هرسيت يا ويبيانا داسي توميكو نبعوض واي هاي باشكا ايلا ما سنت حافظ هرسيت يان همباليين او مركاسي وكو برنامج كو قوليسي تساساتو مكمران بردالة او مركاسيان ايد جود ينجلي دي برنامج كان مهد نغانا ويكوري جي ساساتو عمر مصطفى نور او قد يغلي كترسان سيوس مركاس انكدواق وريق سمفين لها اما وريق افرات برنامج كترتا اقوانات كاقون يو اخلاق او همين دان بمركاس داتك كترتا منفضا اما حافد كترتا منفضا يو ساساتو حافظ صدق توسك مركزي أنساتي فين الله برنامج كترتن كعمر هذا ترتميالك إيو دادك كتحن با رالي هاي تلفيشن كدولد قبلت كونفرق البيت صومالي يامك عصب مركي وريك سعمل لما هذا ولا أنا دادك قادة داني ميلة رأي قابك كوحو ينك مركز ترتمو لنشال حولاي إيدان لدريران قاب نبعي هايتي وي اقدينا هان وريقي كوو هاد مركب لما هاد إن حافظة وبري أصاق هاد لبعوت كبادي دي فدهاتي طبعا أو وريقي لما هاد ينطرتنا ساس هاتو ولي وريقي لما هاد انطرتنا حافظة بردالة مقالة بايدابا أو حد فدهي ذا ما داما يشان تلبعو يهان ديرو تضبط لبعوت يكساتي ميلة رأي وريقي لما هاد با يهان كترتنا ما داما وريقي سدح ساسن قلوبتي مركب ويها سكيري سيسين بأرغاسن حافظو بردالة إيو وليبا خرسيادو ترتماي إيو بردالة أفرديدي إيو إشو أحلي بغيدي وي مركا مركلس كرمكي حافظ بردالة أو توسن فرديدي حافظ خرسيادو وكبديدي إشو أهلين وربديدي مركا سلام بردالة أوتوماتيكالي مركستي ويباك قصبناي تأييه وريقان حتى بالله وضو سيكستي ميل راي كوقيب غالة ترتنك وبردالة اي وي مركا ميلي على حافظ إيش يو حافظ هرسيد إيش ويباي هاي ستيشن لبعوت حافظ هرسيد ويباك بادي لي تضور لبعوت مركا ويبا اسكالي حافظو بردالة إيه وليبا إيش بردالة انك وررتن و بردالة دي حطلو كوبادي بيه هايتي بردالة دي حطل بنانك يالو وفعلت ويبا هايتي حافظ بردالة ايه مركا ويبا ترتمي حافظو بردالة ايو ايش همين دن بهدي لها ايضا موحد داريران وليبا نفين الفردي ده حافظ هرسيد ووك حافظ بردالة بيه تضوى نبعود كوبادي دي مركا
هدي له إذا همين دمبو وي كرجينا إن حافظوا بردال إيو إيش يهبن لكان ترتن حيصل ديار جرو مسوبين ما دام كوحين أو إيد أن ككن أو ضبع لك كسو أو أنتم حافظة قرد جهة لها مريها كوجود بهم وهذا سديد صحافظة ناس كبهم لكن لما صحافظة همين دمبو فودي أصدار دونن وي أنت أصدار إن شاء الله هدي له إذا ما دتكن دقن سدوا دتكن فرصة إن شاء الله إن همين كسمين ككيجة oo dabcan oo si toos ah ugu gala doona tartanka degmooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan Haamijo hata oo una gaanta ka hayna oo dabcan codsiga iyo waliba walaal ogeysiiska la sheegay ku ajiibana codsiyaal oo wax darsadeena una bilaabo doona neebsi badal majara hamin markii tan ku bardaalay isha tartaman si kooxoyinka finalka reed aan wada maran way hamin kala kiji doonaa degmooyinka ya una si toos ah bilaaw doona degmooyinka dhayn sidoo hanna fiir sidoo dhamaantiyoon iyo balana diyaar garow feelan way bana dhiji doona isku aad iyo insha Allah maalinta bari ee hadii Ilaahay adam hayta maad way ila ma santa dhageystayaal tartamayaal fiir sidoo lamaantiga meelood roodan min feela meelasi gab gabeen barnaamijkii tartan qoonaadka aqoon iyo akhlaaq ee urbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hamiinimadan si la soo siiyay anoo maxamed ibraahim timcaade dhinaca ugu deegan umar mustafa nur bishaar xasan maxamed bashka farsamadan suleyman cali caabud dhinaca kaamirada faisal cadu saasato ma mahadnaqaana maamulka degmada baydhabo oo barnaamijka taabagaliyay iyo iskuulka macadka al azhar modern academy oo barnaamijka suwaal diyaarinta dhinaca iyo markaas diyaariyaya tiradan kulmaan amin dab dhamaantii maasiin qotobana sidaas iyo amaana allah salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh hay wahdiga dugsiyada waxnahay wanaaga macallinka waxnahay wahdiga dugsiyada waxnahay wanaaga macallinka waagi bariyaba aw bax laga waraabsho waagi bariyaba aw bax laga waraabsho